Isiduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa deeq dabooyin ah oo loogu talagalay shubanbiyoodka kala wareegay hay'adda caalamiga ah ee Care International. Ugu horreyna waxaa deeqdaasi isbitaalka ku wareejisay Zeynab Cali Saalax oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay'adda Care. Maanta waxaa sharafii ah inaan joogno isbitaalkii guud ee magaalada Burco, kaasoo aanu ku wareejinayno alaab isugu jirta dawooyin iyo qalabka lagu nadiifiyo dhulka, dawooyinkaasoo ka kooban antibiotics iyo fuuqcelin wixii dehydrationska lagu sameyn jiray oo loogu talagalay dadka shubanku ku dhacay shubankaasoo ka bilaabmay magaalada Burco, kaasoo aanu ku sameynay mar hore indhayndhayn aanu ku sameynay markii aanu soo booqanayna aanu go'aansanay anigoo ku hadlaya magaca Care International, aanu go'aansanay inaanu ku caawino oo aanu ku wareejino kitkan AWD kitka oo ah kitkii loogu talagalay in lagula tacaalo oo lagu daweeyo shubanka. Marka waxaan rabaa inaan ku wareejiyo insha allah isuduwii oo dhinacayga taagan gobolka Togdheer, Master Aadan Cilmi Diiriye, iyo agaasimihii cusbitaalka guud oo isaguna dhinacayga bidix taagan oo ah Dr. Cabdi Suudi. Marka insha allah waxaan rajaynayaa inaad igala wareegtaan alaabtaas oo ka kooban dawooyinku waxay ka kooban yihiin 36 kartoon, wixii ku jirana halkan ay ku qoran yihiin insha allah waad arki doontaan. Waxaa iyaguna dhankooda guddoomiyey deeqda inay soo gaarsiisay hay'adda Care isiduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer Aadan Yuusuf Cilmi iyo agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Burco Dr. Cabdi Suudi. Waxaanay uga mahadnaqeen hay'adda Care agabkani caafimaad ee soo gaarsiisay isbitaalka weyn ee magaalada Burco, iyagoo bulshada ku dhaqan gobolka Togdheerna cod dheer ugu sheegay inay ka shaqeeyaan fayadhowrka. Marka hore Ilaahay baa mahadnaqeen. Marka xiga waxaan mahad uceynaa hay'adda Care ee qalabka aragtaan noo keentay. Waxaan arkay aad iyo aad ugu dadweynaha reer Soomaaliland ama Togdheerba waxaan ku baraarujinaynaa inay nadaafadda ilaaliyaan, qofka laga bilaabo guriga ilaa bulshadaba inay ilaaliyaan. Weliba waxaan aad usii baraarujinaynaa meelaha ay dhibiyada kamka ah iyo meelaha biyo fadhiistaan ayaan aad ugu baraarujinaynaa in laga shaqeeyo. Qofka guriga isaga iska bilaabo farxalka ha ka bilaabo caruurtiisa cuntada oo qabow yaan la cunin, cuntada intay diranta ha la cuno. Weliba jeelasha iyo meelaha boodhanada ah waxaanu aad ugu baraarujinaynaa iskuulada boodhanada ah iyo jeelka oo kale iyo cusbitaalka oo kale cuntaa qabo ha cunina. Qudaarta ha la iska maydho. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aanu aad ugu bogaadinaynaa hay'adda Care International oo maanta akan agab cusbitaalka u baahnaa. Waxaynaa marka hore daboolka maanta kabaasiti cusbitaalka u dhisan yahay 480 qof dee cusbitaalka hadaanu kabaasiti lahayn mu dabool kareen. Uu naga daboolay alxamdulilahi rabbil caalamiin shaqaalaha iyo dhakhaatiirta iyo agaasimo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa hay'adda Care oo sidaa arkaysaan maanta cusbitaalka guud ee magaalada Burco noogu keentay dawooyinka iyo qalabka kale loo isticmaalayo nadaafadda. Runtii waa qalab iyo dawo aan u baahnayn haddaan nahay isbitaalka magaalada Burco. Marka aad baan uga mahadnaqaynaa hay'adda Care, weliba waa hay'addii koowaad ee noo keenta agab intaa leeg intan imika xanuunkan shubanka magaalada ka jiray. Runtii shubankan magaalada ka jira maaha shoonbiyood. Dadku waxay isku khaldayaan, waxaad moodaa in reer Burco uu ku sii jira maskaxdooda shoonbiyoodkii ka dilaacay magaaladan 2 sano ka hor. Maaha shoonbiyood xanuunkan waxa weeye awal marku roobku da'o ee duqsigu dilaaco shuban baa la arki jiray. Waa kiyuun, weli wax dhimasho ma hayno. Muddada imika labada wiiga aanu arkaynay dadka xanuunkan uu soo ridayo. Runtii xanuunkan magaalada Burco gudaheedun buu ka jiraa, dadku soo ridayaana way sii yaraanayaan. Markaa in warbaahinta iyo bulshada reer Burco waxaan ugu baaqaynaa inaanay odhan xanuunkan magaalada ka jira waa shubanbiyood, maaha shubanbiyood. Xanuunkaasi shubanbiyoodkuna waa xanuun khatar ah, sanadkii hore dad badan buu laayay, maanta wax inaga dhintayna ma jirto. Qofkana marka dawada yare ugu horeysa la siiyo wuu bogsanayaa. Dawooyinkana caafimaadka ee soo gaarsiisay hay'adda Care isbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa ku soo beegmaya xilli uu ka jiro shubanbiyood magaalada Burco. Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsin TV, magaalada Burco.